assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasi yukraaniyiintu weli waxay si weyn uga cabanayaan ubu yaraanta haysata xilli bay sheegeen la filayo saacad walba inagu soo aadan inuu bilaaban karo weerarkii weynaa ay ruushku soo qaadi lahaayeen haatan ayey sheegtay wasaaradda gaashaandhigga yukraaniyiintu qoriga ugu badan ay haystaan inuu yahay qorigii qadiimiga ahaa ee midoogu si fiitay sameeyeen ee b m koob iyo labaatan qorigaas aynuu inteena badani garanayno ahna mid ledhowmo badan uu ku dagaalamo balse waa qori aada u qadiimiya haatanna dagaalada casriga ee qarniga koob iyo labaatanaad aan wax jaanisa ku lahayn asaastiisuna aanabaa gaarayn qoryaha isaga ka soo horjeedae la dagaalamaya askarta yukraniyiinta ee furumaha hore ku sugan ayaa sheegay in qoriga keliya haatan isku hadlayn karaan inay qoryo badan ka haystaanu qorigaa yahay isagana aanay wax kalsooniya ku qabin waxayna askarta yukrainiyiintaa si qof qofa uga codsadeen dowladaha reer galbeedka inay la soo gaaraan madaafiicda goobta kuwooda casriga ah iyo weliba qoryaha kale darandoorriga u dhaca dowladda yukrain ayaynu hore ugu naqaanay markay noqoto huburuursiga adduunka in madaxweynaheeda iyo dowladdu u qaabilsanaayeen haatanse askarti ayaa ka codsanaya si toosa dowladaha reer galbeedka inay hub la soo gaaraan daawadayaal hore ayaynu barnaamijyo badan uga sameynay dagaalkan dalka yukrain waxaynuna sheegnay dowladd inaan lagu xoreyn karin hubaa dowlad kale ka soo bariday dagaalada ayaynu ognahay inay ku baxaan kharasho adaad u badan waana sababta dowladuhu had iyo gooraale uga warwareegaan inay dagaal foolka foologalaan lama filayo dowladda yukrain inay ka helayso gebi ahaanba hubabkanay weydiisanayso dowladaha reer galbeedka dagaalka weyne la filaya hadduu bilowdana waa mid aanay wax jaanaysa ku lahayn yukraniyiintu daawado adiga ma kula tahay b m kob iyo labaatan oo tuulo walbo afrika a laga helayo inuu dagaalka guul ka soo hoyi karo fallan aragtidaada nagula wadaa qaab kumantiya mahaasanid